halkani waa warqaba TV qodobadaad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu hoygiisa ku martigeliyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka sida booliska militariga iyo sidoo kale hay-adda nabadsugidda NISA waxaana hoggaaminayay saraakiisha la kulmay madaxweyne farmaajo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir jeneraal farxaan qaroole halka jeneraal odowaaga ciidanka militariga iyo biixiba ay dhanka qadka taleefanka kaga qayb galeen kulankan ka dhacay gudaha guriga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo amniga madaxweyne farmaajo iyo xogo kala duwan oo soo saaray amaba sheegayey in weerar lagu qaadi karo gurigiisa ayaa inta badan lagu jeexjeexayay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka falceliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta imaaraadka carabtu waxay bannaanka soo dhigeen heshiis laga qariyey shacabka soomaaliyeed oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud safarkiisii imaaraadka uu la galay saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka imaaraadka carabta waxaana la dahqaaday malaayiin dollar oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka soo qaatay imaaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku doonayaan imaaraadku ma og tahay in la qorsheynayo in dekedda magaalada muqdisho laga bixiyo gacanta turkiga islamarkaana loo gacangeliyo imaaraadka si la mid a dekedaha berbera iyo boosaaso xogaha ku gadaaman iyo wadahadalladii laga yeeshay ayaan eegi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma ku guulaysan doonaa in puntland iyo jubbaland siyaasad ahaan uu kala fogeeyo mase uga soo bixi doonaa safarkiisa magaalada garowe isaga oo garowe soo dhoweystay islamarkaana dowlad goboleedyada kale dagaal siyaasadeed ku qaadaya xogaha safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu garowe ku tegayo iyo sidoo kale qodobo muhiima oo villa soomaaliya ay la shirtagayso ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hoygiisa oo aan ka fogeyn garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxa uu ku martigeliyey saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee dowladda federaalka soomaaliya waxaana ciidamada hoyga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo tegay ay isugu jireen booliis militari nabadsugid iyo sidoo kale ciidamada inta badan xabsiyada ilaaliya ee loo yaqaano asluubta waxaa saraakiishan hoggaaminayay islamarkaana soo abaabulay kulanka taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir jeneraal farxaan qaroole waxaana si weyn kulankani loogu faaqidayey arrimaha amniga muqdisho iyo falalka amni darrada ah ee maalmihii dambe ku soo batay magaalada caasimadda waxaa sidoo kale kulankan dhanka qadka taleefanka kaga qayb galay taliyaha ciidanka militariga ee dowladda federaalka soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal biixi oo loo yaqaano shariiful arwax waxaana ay dhinacyadani inta badan diiradda ku saarayeen arrimo kala duwan oo ammaanka magaalada caasimadda wada shaqaynta ciidamada dowladda iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo qaabka wax looga qaban karo guud ahaanba ammaanka muqdisho iyo la dagaalanka al-shabaab madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu miiska soo saaray warar hoose oo sheegaya in gurigiisa weeraro kala duwan oo kuwa siyaasadeysan iyo kuwa al-shabaab ay qorsheynayaanba si toosa ay ugu soo wajahan yihiin waxaana xilligaasi uu sheegay inuu doonayo in ay kala shaqeeyaan saraakiishani sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ahaanba meelaha ka agdhow madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadalka markauu madaxweynuhu ka baxay kadib waxaa qaatay taliyaha ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka banaadir jeneraal farxaan qaroole waxauna si cad u sheegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inuu yahay geesi iyo haliyay ku dhex sugan waddankiisa islamarkaana ay ka dhigan tahay weerar lagu qaaday gurigiisa in gebi ahaanba dowladnimadii soomaaliya cagta la mariyay jeneraalka waxa uu si toosa afka ugu balballaariyey inuusan aqbali doonin in la weeraro guriga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo sheegay isaga iyo saraakiisha kaleba in naftooda iyo dhiiggoodaba ay u hurayaan sidii loo difaaci lahaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda maxamed cabdullaahi farmaajo taliyaha ciidanka militariga iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga labaduba waxay hoosta ka xariiqeen inay qaadayaan tillaabo walba oo looga hortegayo falalka kala duwan ee loo qorsheynayo magaalada caasimadda ahee muqdisho waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadda u muuqdaa mid xiriir weyn la leh ciidamada aadna ay u jecel yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhankiisa waxa uu ka falceliyey tallaabadan waxaana durba uu yeedhay jeneraal farxaan qaroole isagoo kala hadlay waxyaabihii uu kala hadlay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo waxa uu kala soo kulmay balse jeneraalku si cad ayuu ugu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda inaysan wax qalada ka wada hadlin
balse madaxweynuhu u soo jeediyay in amaanka muqdisho wax laga qabto. Warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta waxay bannaanka soo dhigtay heshiisyo qarsoodiya oo ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Imaaraadka, isla markaana laga qariyay shacabka Soomaaliyeed. Heshiisyada ayaa hadda si toosa loo furay galalkooda iyadoo la daah qaaday, waxaana lagu bixiyey ملايين دولار او امارات كعربت مدحدي سواي سوسيا مدحوين حسن شيخ محمود يا صاحب بدي كوهلين يا سفرك سفرك مدحوينو كتغي ودن كامارات كعربت وحوها ميد مقدوين كتشرو مدسد حمال متكبدا ايانا لواي مدحوين حسن شيخ محمود رق يروح تونا يدو اوصن لها لين حتى ورباهنت وحنا سفرك المركي هرال لغوشي غينو قادنا يلبا مالمود بل سمركي مدحوينها يسوف ديجي سلواي مدسد حمال مودا waxa bilowday baadii goob loogu jiro madaxweynaha jamhuuriyadda baraha bulshada ayaana aad loogu wadaagay in madaxweynuhu la yahay xilligaas ayaana warbaahinta ay u sheegeen xubno kamida wafdigiisa in qayb kamida mas'uuliyiinta la socday madaxweynaha laga helay COVID-19 balse maalin kadib waxa uu la kulmay xubno ka tirsan madaxda Imaaraadka waxana la sheegay inay wada galeen heshiisyo qarsoodi heshiisyada ayaa waxa Imaaraadku ay ku bixiyeen malaayiin dollar waxana kamid ah kuwa ilaahay hadda galalkooda la helay in si toos ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugay in dekedda magaalada Kismaayo lagu wareejiyo dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa sheegay in halkaas uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, isla markaana aysan heli karin dekeddaasi. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dagaal dhan walba uu ku qaaday Axmed Madoobe. Sidoo kale Imaaraadka ayaa loo furi doonaa saldhigii uu ku lahaa magaalada Muqdisho, saldhigyo kale ayuu ka sameysanaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka sida qalinka lagu duugay, waxaana ka mid ah meelaha saldhigyada loogu ogolaaday ilaa hadda Jubbaland iyo Galmudug. Madaxda Imaaraadka waxay sheegeen lacag malaayiin dollar inay bixinayaan haddii gacanta loo soo geliyo dekedda magaalada Muqdisho iyadoo laga bixinayo shirkadda Albayrak ee Turkidu leedahay haddana dekeddaasi gacanta ku haysa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhiiran waayey in qalinka si toos ugu duugo ballanqaad weyn ayuu sameeyey, iyadoo hadda madaxda Imaaraadku ay sheegeen in si toos ay u qudaraynayaan rajo weynna ka qabaan in Turkida gacantooda laga bixiyo dekedda Muqdisho laguna wareejiyo Imaaraadka si la mid ah dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbere oo mar hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay. Safarka garow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ku gadaaman su'aalo far badan oo la xiriira safarkiisa iyo waxyaabaha uga jeedo. Xogaha ugu badan waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala geeyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda xanuun dibadda ugu maqan uu ugu qaado weerar dhan walba, isla markaana siyaasad ahaan uu soo afjaro. Waxa uuna doonayaa hadda inuu si toos ah u kala jaro siyaasadda Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu doonayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in meesha uu ka saaro isbahaysi Puntland ay gadaal ka riixayso, isla markaana ay sameysanayaan guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxa maalmihii u dambeeyay ay heshiisyo wada galayeen, isla markaana kulamo qarsoodi oo u socday iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxayna doonayaan saddexdaas maamul inay sameeyaan isbahaysi rasmi ah, haddii lagu soo daro Jubbaland waxa uu noqon karaa isbahaysi awoodiisa leh. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa hadda inuu soo dhaweysto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, walow loo arkay inay adag tahay labada nin in siyaasad ahaan ay isfahmaan. Waxaana la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo kulamada garowe waxyaabaha ka soo baxa. Warka Warqabada TV-na waa intaasi nabadgelyo.